xeerasha social protection waxay ku xiran yihiin in dad qiimihiina garanaya ay maadaan maalin walba boqolaal kun oo IDPS magaalada ku dul fadhiya mas'uulkii markaad weydiiso miisaaniyadda qaranka ee kan la talamay aad weydiiso toobiya hay'ad qaxootigu wuxuu dugla dagaalamay waa anigu hadda inta shaqay ku waa imisa IDPS baad tirada guud ee dalku tahay waxa doonay si bari markii miisaaniyadu timaado inaad waa gobolka ugu IDPS ka badan waa tuqdheer ama waa awdal ama waa berbera ama waa murud jir miisaaniyadda biyo halka u badi ta kaalmada oo ma naqaanay bay dadka ma xuyu qarnaa ku shaqeeyaan markastana dadku laba shay isku khaldaan oo xeerka siyaasad ba keenta waa in la yaqaano xeerkani baahida uu daboolayo waxa uu ka jawaabayo waxa uu ka hortagayo iyo waxa seeday meedaan salo sida wax looga qabanayo inta badan xeerarka golaha yimaadaay waxa ka yimaadaan waaxda fulinta ka yimaadaan sababta golaha urintiisu ay u yartay waligii markii hore qayb sheegay qayb labaadna imika ku darayaayo faasigateesha badan wani kula aqoonta dadkii xeerka sameyn lahaa way yaryihiin labo qualityga dadkaad soo dooranaysa uga maadaragtayada lafteedu saameyn bay ku leedahay saddex nidaamka howlgudasho oo golaha oo dugta dad labiyo sideetan nin baa fadhiya waa controversial maritaan kuntameeye sodameeye maadaragtay fahamkoogu induction wanaagsan haysto wax jiri karaya ayna jirin inta badan waa aragteeno waxa la isku qabsadaa war miisaaniyadda abaarta lagu soo noqnoqotay biyaha balaynu biyo ka gashana miisaaniyadda halkaad batroolkan lagshariga lagu sameynayo aad ka gelinayso ama lacag aad arkayso master hebe loo qoran leeday ayaa la bedelaa lagu dagaalamaya waa faham la weyn intaa markaa ka yimaado xeerka saxaafaddu baahida dalku xidhan yahay warbaahintu anigu eed badan uma hayo weli xadgudubay samaysay oo ku canaanto ma hayo laakiin iyaga lagu xadgudbay baan ogahay keliya waxay qabtaan shaqooyinkii dastuurku u ogolaa boqolkiiba hal ka mid ay qabtaan oo la yidhaahdo hebel hebel bashiir jaraa'id qabto hebel u jawaabay daoonlabay qab iyagoo intaa ayay nabadgelinayeen hadday investigation ay sameeyaan journalism oo ay macalin maxamuud tabagalaan jaamacadda hargeysa siduu maamulaa kulliyadda uu maamulo maxamed abiib siduu maamulo ay maamulaan waa lii lahay baxbad baan la dhici lahay ba dadka qaarkood iyagoo warbeersad ka mida bay nabadgelin lahay shaqo maanta la yidhaahda inaan wariyaa mid labaad anigu waa ka soo jeeda adduunyada maaha shaqooyinka in wax layska weydiiya howlgudashada ciidanka iyo shaqadooda iyo waajibaadkooga iyo sirba waa beeni la faafiyey wey dastuurkii shucuucu dalkana been lakama cusub maraykan waa la yaqaanaa ciidanka maxaa la yidhaha militarigiisa inta hadda xeryaha ku jirtana waa la yaqaanaa inta maxaa la yidhahdaa kaydkaana waa la yaqaanaa ee trainingka qabta faransiiska la yaqaanaa turkiga la yaqaanaa ethoobiya la yaqaanaa waa sir lagu qarsado oo lagu qarsado waxa weeyaan waxyaaba badan oo maad aragtay layska weydiin lahaa shaqooyinka ay hayaan dadkaasi ayaan lagu qarsado wey sharci hor istaageena ma jiro kuwii shuruucda inay hor istaageen ahaydna waa la banaystay sidii doonaa loo galay waa run waddankani waddan shacbiga gariiqanimo u furayayo dadku qiimo ma leh dalkeenna ilaa dadku qiimo yeesho ninka siyaasiga ah ninka madaxda ah dadkiisu qiimayo wallaahi nina caag u kala duwanay inay la yidhaahdo intuu qof iska soo galay imika hadduu iyadoo public la arkayo bamba ku dhuftay intaas dhimato ninka siyaasiga ina xukuma isko dhin qadar ilaahay bay because valuable ma la shacabku hadduu value leh gaajada laga ilaalin lahaa hadduu value leeyahay caafimaad darada laga ilaalin lahaa hadduu value leeyahay waxa laga ilaalin lahaa ku taqrifalka iyo awoodaha iyo moral jabka laga ilaalin lahaa fahamkaasi ma jiro fahamkaasi ma jiro qofka waa imika waa laiska xiday joor maxamed cabdiliiga waa layska qaaday ma ciidan bay weerareen ma qofbay sirtiisa ceebtiisa sheegeen may mee sheegi marka xeerka saxaafaddu golaha waa imanayaa biidni illaahi kariim guddiga dib u habeynta shuruucdana maxamuud baa deebido mar haddii dadku waxay wuxuu noqday one man show institution uu qof unay iska leeyahay aruu mushkilada imika xeerarka keeristooda ka baqo wax ka mid a nin baa wuxuu leeyahay buu keenayaa isaga u danaynaya shaqadiisa u danaynaya isaga shariifta u danaynaya ood mooto fakaanama sidii isagu uu leeyahay institution waxaa dhacday niman xeerarintay kulaa keeneen markayn hor keeneen ee su-aalo ka weydiinay laba cisho ka bacdi xilka laga qaaday wixii ay soo qoreenna aad la yaabayso sidii uu weligii ku waarayo profesorka wax leehana kaala shaqeynaya horta bal siyaasaddii guddigan
and berarti mata rusak berarti kita kan hal yang dua bet suruh kerek perlu cinta di lo asasi siasa total kita total kau kawan ayo and syakat kau kawan ayo inu iya tu koran kalau akhirnya anak mel perlu dia tahu pelak kata iya nu kalau pelak perih orang nadi nanti nanti gua nak senat orang nadi harus sesiapa macam saya apa perih kalau aku kira tu mesti syakat isu and tahu pelak dia Mahmud ini mengapa kutiga suci usaha ya syar pulih ya syar pulih syar pulih di bawah itu suruh itu kerangka, mereka hair amendment lugu semuanya kolau kila das, suara sekali kolau kila das. Hati lagi kutikin urabu itu fasiliti teris ayat nukdar, opposition kawikan kolau wakila das, kapten itu ni ya, hatta rupa anda ikut dorusui kayu alik so betulu, misal kiri sedar kerangka lugu sekali ya kerangko, iya do koran Muhammad ibu lugu kiano, anda wah aku kasmana, pal kiri koran profesor Muhammad syar, iya kan kiri orang serat terbuka susu sekali, ina kobi itu tuan mudahnya tak kasih. An moshika kula horgeeyo marka ak moshiku deeyatu kula ka shaqeyn waayo kula inuu shaqeyn idi kala idi wadi toora xisaabtu idi kala idi karaba soo intaan maanta inuu caaw ka toodinay inay inuu taa wada qabano waxa ku kaga baxaya xeerasha social protection ku waxay ku xiran yihiin in dad qiimihiina garanaya ibaadaan oo hooyada ka naxaya oo biya imi ka soo abaar nigu dhicin roob ka daaya waa la iloobiya lacagti baa la kala xadaya isla bisha bisha idin baa la oran yaa problem baa jirto saddex tumar ka jago baqti maalin walba 900 kun oo IDBS magaalada ku turfadhiyo masuulki barkaad weydiiso miisaaniyadda qara ka imkan la tala maad weed gudoobiye hay'ad qaxootigu wuxuu nagu la dagaalamay wa anigu hadda inta shaqay ku waa imsa IDBS baa tirada guud ee dalku tahay waxa doonay si bari markii miisaaniyadu timaado inaado war gobolka ugu IDBS ka badan waa tuq dheer ama waa awdal ama waa berbera ama waa murud jir miisaaniyadda biya halka u badi kaalmada oo ma naqaan beeda taa tan wax u yaqaan oo ku shaqeeya